loo degay lacag naga aruursheen degmadii baanu ka soo dhammaynaynaa iyo guddoomiyaha gobolka yidhaahdeen saanu u sugaynay maalintii dambe cagaf ordaysaanu aragnay cagaftii ordaysay markaanu aragnay war maxay tahay waa la idin dhacay noo waa la idin dhacay meesha danguud bay ahayd danguud hadday tahay waraaqihiisi yaad baraan haysanaa kuwii canshuurta hadda dowladdani nagu canshuuraysay guri aanta iyo degaan aanta noo canshuuraysaan haysanaa maxaa idinku dhacay maya annagii guddiga ahaynba waa nalaga korbaxay oo naagtaana dhacday naagtii iyo guddoomikii ku-xigeenkaana dhacay way gateen dhulkan 7,000 ku gateen haddana 27,000 marooyaa waa la idin dhacay noo dhicid ma taqaaninoo qancis ma jiro hadal ma jiro guddoomiye haddaan u tagno oo degmadii tagna nalala hadli maayo haddaanu booris tagno kuma shaqo lihiin baa nala leeyahay annaga dhibkaasaana haysta war badan waxba tari maayo bismi illaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha Janaayo 2021 waxaan joognaa suuqii Sinaay qayb ka mid ah degmada Wardhigley oo maalmihii u dambeeyey ay shaqaaqooyin maaragtay dad shacab ah oo masaakiina dhibaato loogu geystay dad halkan deganaa oo barigii qixii la qaxay ka bacdi degay iyo dad ka horreeyo ku ganacsan jiray meeshaas oo dhib badan ka dhacay oo sida aad arkaysaan gadaasheenna waxa jajabana yaalla ay yihiin dad masaakiina jingadihii ay ku ganacsanayeen oo ka tarabiil la geliyey ayadoo aan wax digniina la siinin wax sharci ah oo loo haystana aanay jirin in ka tarabiil la geliyo la baabi'iyo dhibaato lagu geysto la rasaaseeyo ayadoo wax aan annaga amara oo nagala haysta aysan jirin maamulka sare ee gobolka Banaadir aadaan uga xunnahay waa ka xunnahay wixii shacabkeenna ku dhacay waa ka xunnahay wixii dadkii maatada ahaa ee masaakiinta ahaa loo geystay ee meesha ka dhacay waxaan raalli ka ahayn ma aha wax annaga naga socday ma aha wax maamulka gobolku uu ogaay ma aha wax uu soo fasaxay ma aha wax warqad sharci loo haystay ma aha meeshaan wax dowladdu dhexe ay og tahay ma aha maamulka dowladda dhexe waxay og yihiin iyo madaxda sare ee dowladda dhexe ay og yihiin ma aha wax maamulkeenna gobolka ay og yihiin ama ay soo fasaxeenna ma aha marka arintaa dad guraacan oo maaragtay dana shaqsiya ka shaqeynayay oo xilliyadan markii lasoo gaaro doorashooyinku waddanku xoogaa waa dad baasi maaragtay gaar ah oo shaqsi ah u adeegsada awoodahooda iyo waxooda dadkaas baa dhibaatadan geystay marka waxaan rabnaa inaan caddayno oo aan ummadda Soomaalida u caddayno inaysan waxaasi wax sharci ku fadhiyana ahayn wax annaga ka maamul ahaan aan wax ka ognahana aanay ahayn ummadda masaakiinta ee dhibaatada loo geystana waxaan aan u sheegaynaa xaq bay u leeyihiin inay dacwoodaan hadday garan karaan ciddii dhibaatada u geysatay oo dadkii shakhsiyaadka ay yaqaanaan annagu ka maamul ahaan wixii aan ka qaban karno oon kala qaban karno oo awooddeenna marka aan ogaano dadka dhibaatada geystay liiskooda iyo magacyadooda iyo waxooda inaan tallaabo ka qaadno oon hay-adaha sharciga ah ku shaqada leh u gudbinaan xaq u leenahay waxaan halkan ka caddaynaynaa in dhulkani uu yahay dhul dan guud ah dhul suuq ah 70-meeyadii maaragtay lagu ganacsanayay ilaa hadda dad shakhsiyaada ay meelo gaara ka degeen oo ay reer ahaan u degnaayeen inta kalena ay ganacsi iyo jingado aheyd iyo meelo dad masaakiin oo aada noloshooda u hooseysa ay ka raadsadaan nolol maalmeedka meeshaas ma ogolaan karno mana raallina ka noqon mayno in dad jeebabkooda kuusan yihiin oo ganacsato ah ay dadka inta barakiciyaan ay hantidii qaranka ayaga la wareegaan oo qaataan wax yarna ay ku qaataan ma ogolaan karno meeshan waa danguud waxaa la wareegi karaa oo bixin karaa dowladda bixin karta si sharciga waafaqsanayna ku bixin kartaa maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada ugu horeeyo asagaa iskale dhul bixinta dhul inuu bixiyo asagaa iskale wax sharciya oo meeshan uu ku bixiyey iyo wax dokumentiya oo meeshan lagu amray in la banneeyo asaga ka socday ma jiraan wax annagii oo dadkii maaragtay ku soo xiga ahaa isaga oo shaqada iskalahaa aan bixinay ama aan wax ka ognahana ma ah marka maadaama ay saas tahay wuxuu waxay noqdeen wax baadil ah oo aan sharci waafaqsanayn dadkii ka shaqeeyana ay dadkani ku baabi'iyeen sifo sharci darro ah marka dadkaas waxay xaq u leeyihiin inay dacwoodaan dadkana ay maxkamad la fuulaan ay xaq u leeyihiin xuquuqda iyo dhibaatada iyo wax loo geysana ay raadsadaan waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u caddayno in meeshaani ay tahay dan guud oon lagu sirmin
دنگود اینه تهی مل سوق اینه تهی مامل کاس مارتی قبل که بنادی را گو آنکه گاریه اسگو لاتشانه ی دولت داده اسگو گو آنکه گاری سکله مدام میشه ریب و کدای و دل لود دیباتی و دیبات لوگیستی و ایلا مدحونه ها ایجارتی دیباتی میشن کدای وحن عدين إن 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 إنه مدحونه رالي كأهين ماشان وحي كده عدد كمساكين تلو جسي إن إنه رئيس الوزراء هو رالي كأهين إن إنه مامل كدولة ده ده لما أنتوا قالوا وزيره عدكست أو حل حل كيس ماشان حل كسر هيسا إني دبعت ده إنه جارتي أي سنة رالي كأهين وحق مدة كدعي وبريهن أت بره برشاد ويلي أنا قلنا أن رالي كأهين كمامل أهان نلون الشيجين عدنا قلت شتانا أي سنجرين marka waamel habeen madow inta lagu soo dheelmaday dadka lagu dhibaateeyay waxaan rabnaa inaan halkan ka cadeyno meeshaan si fashar ay daraa dadka lagu baabiyay si fashar ay daraa dadkan dhulkoodii la rabay in lagu qaato anagoo soo jeedno indhaheena furanyihiin lama qaadan karo marka waxaan rabnaa inaan u sheegno umada Soomaaliyeed hadii gobolkan ay joogi jireen dad iska hurdaayo indhahoodu jiifa dad soo jeeda jooga maanta waa soo jeedna xoolahii qaranka la qaadamay anagoo joogna amaanadina loo dhiibana waa gudanina عد مساكين أو كركين الوجود المناين مجرته أنت أنا سوق جرت أو محكى قبل كرنا إن شاء الله تعالى وحنسدوا كل ربنا إنا ماشان كعدينا إن شاء الله تعالى إن دباتي ماشان كده عدي هذا بارتان لودري إن يبارس كجرتو إن لبارايو دتك كدم بيجي مارتي شات دولة أيوه هون ماشان كشقي إن بارس الوهايو أو بارس إن هذا إسعته إن كسر بحدونا إن شاء الله تعالى هي هذا بارس كشغلة كسر صار دونان أي جوابك صار دونان عدي لوجهلو دمبي إن إن شاء الله تعالى سرعة إلى لتيك سندونو تاسهل كاسان أن أوجب حياة مركا وحن ربك إن إن شاء الله إيانا بريها وحن وصو بدتي إن ضد جناح ستاء أي ما مولدي مارتينك اللي لادو كربت جرينا يان ما مولدي دجموين كي كربت جرينا يان لش قينا يان من دجمة قفك وهو سي لا قفك وسرية للي هي دقال لش جايو دولل دولدد او اما دغمد ولهدahay اما غوبل كليهي اما هيئده كليته او دولده دحا اي ليهين لا كوربت غرينايو ان لا قاتل ربو او اي حدا او دنبايسو وخي او دنبايو حدا ان مقلينو دولكان حدا سوقا او كميديهي او اي كميديهين واخيو دغموينكا قار اي ليهين او لوو شقينايو امدان لوو شقينايو اي ميلا لاما او دد غراشه اي كدغتين او دد قار كود اي هورو او كريستين اي مارتينك ليهاد كريستين دورسنو كبعدينا دوكومنتيه لو سميي qarkood laga dhigay inay yihiin damayaal yihiin laga dhigay waxa soo dhama xarbna inaan u sheegno dadka ganacsatada ay ku howlan inay iska dhaafaan oo iimaanka Ilaahay geliyo oo ay lacagtooda meesha wanaagsan uga shaqeeystaan oo umadooda aysan ku dulmin oo dawladnimadooda iyo sharafkooda ikraamadooda aanay ku dheelin ayagana intaas aan fareyna meelahay hadda ugu dambeeyo qeyladu naga soo gaartay halkaana kamida waxa kamida degmada Cabdul Aziz meel ku taalo oo kawaan bari la yiraado oo dhul ku yaalo xeebada la baneeyay ilaa kun boos la rabay in laga cabiro dad aan dawladna u shaqeynin dawladna shaqo ku lahayn degmada ka shaqeyn gobolna ka shaqeyn ay ku lug leeyihiin waxa rabnaa inaan u digno dadkaas inay ka joogtaa inay ka joogan arinta ayada ah oo ay ka waantoobaan hadii maaritaanka la yiraahdo baaritaanka socda dadka uu ku soo baxo ama ganacsata ahaadaan ama dad kale ahaadaan sharciga lala tigsan doonaa insha Allah waxa kamid ah dhul kale oo ku yaalo jasiiro oo laba qaybood oo jasiirada xagana ah qayb dambo oo taliska ciidanka turkiga ku dhigan oo meesha la yiraahdo xalane agtiisa ah in la cabirayay oo qayb dokumenti saaran dokumenti kale la kor saaray waxyaabaha soo dhan waxyaabaha khalada waaye in dad masaakiina dhul ay leeyihiin oo qaarkood aanay dalka joogin ay dibadda jiraan dhulkoodii sharci la dul saarto oo dhulkoodii sifa aan sharci ahayn lagu dhaco ma aqbalayno cid aan ka yeelayna ma jirto qof aan ka aqbalayna male dad shacab masaakiina in maartay la kiciyo oo katrabiil loo qaato oo aan sifa sharci lagu kicinaynin ma aqbalayno dawladdu haday dhulka u soo baahato dadka shacabka ayada u yeeranayso meesha dawladda ay ka maaranto ay u baahato ayada soo sheegaysa meesha ay u baahato dadka shacabka ayada la fariisaneysa ayada si nabada oo aanay dhig ku daadan oo aan dhib ka dhicin uga kicinayso insha Allah taala inta wixii dhaafsiisan waa dulmi mana la yeelay mana la aqbalay waxaan rabnaa inaan u digno maamulada degmooyinka inaan u digna rabnaa inay ka waantoobaan dadka soo hoos galaya maaratay ninka la yiraahdo kala shaqeynaya arrimaha guracan ku aadan arrimaha dhulka dhulku waa xariin totally waa xariin dhul hadda dhul furan ma jiro xilli adag oo xilli doorashada lagu jira xilliyada ay maaritaanka leedahay qaladaadka ugu badan dhacaan waaye ma la yeeli karo ma la aqbali karo in maaritaanka leedahay anaga magacayni la isticmaalo oo ay dokumentiyo fake laga sameeyo duurka oo dad masaakiina lagu dhibaateeyo oo dawladda dambe oo maaritaanka leedahay timaado ay xalli weeyso ma aqbali karno
xilli doorasho lagu jira hadii maartinka liraado laga baxo doorashada oo doorashadu ay dhamaato markaas dhulku uu urubaxaya markaas jid loo furaya markaas indho loo furaya markaas go'aanka gaari doona maanta waa xaran yahay dadka dhulka ku hoolan waxaan u sheegaynaa boos qof degan yahay oo dowlad leedahay qofka kici karta lama arko meeshaan ka sheegaynaa anaga waxaan leenahay dadka inaan waxna furno waxna ka reebno waxaan faraynaa ummada Soomaaliyeed inay u hiiliyaan xaqa in maarta dadka dulmiga wado la wada qabto inaanan dowlad kaliya loogu simin in qofka soo shacab ay mas'uuliyad saaranta qofka dulmigooda inuu qabto inuu sheego inuu soo sheego inuu dowladda la soo xiriiro dhul furan male dhul la taaba kara male dhul dowlad leedahay oo qof laga kici kara maanta ma jirto ma jirto xilli doorashada lagu jiraa xilli adag lagu jiraa wax la taaba kara ma jiraan wax furan la saari kara ma jiraan markii doorashada laga baxo markaasaa dowladdu go'aanka gaari doontaa meesha ay leedahayna ayada soo sheegi doonta insha allahu tacaala waxaan rabnaa inaan arrintaa laga waantoobo oo guddoomiyaasha degmooyinka gaar ahaan ayaga guddoomiyihii gobolka iyo maamulka gobolka mas-uulka ah degmooyinka mas-uul uga ah inay dhowraan hantida iyo ammaanada loo dhiibaa la rabaa inay dhowraana laga rabaa gobolka banaadir maamulkiisuna madaxweynuhu matalaa ayaga madaxweynuhu mas-uul ka yahay madaxweynaha magacaabay madaxweynaha shaqada u dirsada in madaxweynaha sumcaddiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo madaxda dowladda sare la ilaaliyo oon ilaalina annaga nagala rabaa marka in maarata arrintaas aan ka waantowno waaye meeshaan waxaan dadka shacabka faraynaa oon maarata ninka la yihahdo u sheegaynaa inay xaqa u hiliyaan oo ay wanaagga raacaan oo ay maarata ninka la yihahdo soo sheegaan cid kasta oo howlgu raacan oo dhula ama dhulboob ku howlan waxaan kaloo sidoo kale faraynaa maamulada shaqaynaya ee magaca dowladda ku shaqaynaya meel kastoo ay joogaan gaar ahaan maamulka gobolka banaadir ayaa annaga hadda aan awood u leenahay degmooyinka waxaan faraynaa maamulada degmooyinka iyo guddoomiyaasha degmooyinka inay arrintaas ayada ah ciddii dhul ku hoolan degmadii laga soo sheego dhul arrintiisa ama dowlad ha lahaato ama shacab ha lahaadee in arrintiisa laga shaqaynayo inay soo sheegaan inay maamulka dhexe usoo sheegaan oo maarata waxaa la yidhaahdaa inay maamulka dhexe gobolka banaadir usoo sheegaan oo madaxa sare gobolka banaadir lasoo gaarsiiyo inaan loo dhowaanin dhul inaan dhul la taaban dhulalka laamaha ah iyo dhulalka waaxyaha ah ee annaga aan maanta baahi u qabno inaan ku shaqaysanno ummaddan ugu shaqayno dadka